سيدي سبا وحن ليرادو مها مكو كعذون باللابن كشعبها شعذ شعبك كعذون باللابو ويقف هذا صار العبوري أما دوات اللوجستو دي بدر كيدو أو دمشاء يوقف متانا يوقادنا يا دور ديان كا أنت هذا نيبوليس كديدة هو قال قديك أنت أصور دعو أقوم يا متانا خد عاي وأكمل تي مال متانا كوار سكوت تجن منك أرمال هاي كوف صدر تي كلام متانا منك حدودك سدولة إذا إسمينية إنك صهري إسمين جرين يكو كرو فربضن kulan waan wanaagsan idil ahaan tiin bay khiyaarta wada nagala xireeyay email kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinta nafaqidaada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doona qodob ay ka mid yihiin afayanka jabhada warlef cadaan heer mooge ayaa tilmaamay in ay dagaal xoogan la gali doona dawladda Itoobiya oo hoggaaminayo ra'iisul wasaarabiya Ahmed Kadib ambaba hadii ay wax ka bedel ku sameeyso dastuurka federaalka ee dalkaasi Itoobiya daawad yaal waxaan idin ka haynaa xogo muhiim ah oo ku saabsan afayanka iyo waliba qaabka uu dhigay hadaladiisa waxa kale oo daawad yaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay inuu dagaal xoogan uu ku qaadi doono gobolka Amhaarada hadii aysan isbeddel dhaba la imaanin ambaba aysan isu soo dhiibin dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed guddigii hubka dhigaysta ee loo magacaabay gobolka Tigreega ayaa arrin lama filaan ah ku dhawaaqay kuwaasi oo sheegay in kooxda TPLF wali ay ku jiraan qorshe la yaab leh iyadana waad kaga bogan doontaan daawadayaal wasiirka aan idhaahdee maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Ahmed Shide ayaa tilmaamay in 22 bilyan oo dollarka Mareykanka ay dawladda Itoobiya ay khasaartay ambaba uu khasaare xoogan ku jiro deegaanada ay dagaaladu ka holcayaan oo ay ku jirto dawlad deegaanka Soomaalida hay'adda lagu magacaabo xasaradaha adduunka ayaa ugu baaqday maamulka Soomaaliland in si degdeg ah ciidamadeed ay uga baxaan deegaanka Goojacade sidoo kalena waxa ay maamulkan ilaahay xoga geysay si ay ku amartay in ay guddi degdeg ah oo wada hadal la sameeyaa maamulka Soomaaliland ay ka sameeyaan waxaa kale oo daawadayaal aad ku maqli doontaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xubna ku fikira kooxaha al-shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ay jiraan kuwaasi oo ka mid ah dawladda aan ilaahay ambaba xukuumadu hoggaaminayo Xamse Cabdi Barre qodob kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu rabeed mo waa mar kale iyo xubinta nafaqidaada barnaamijka waxay gala qayb gali doona saaxiibkay Bidhaan iyo waliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay geeska Afrika balse markii hore waxaan ku soo dhaweynayaa istuudiyaha saaxiibka Bidhaan engineer Bidhaan soo dhawow aad u dhahay walaalo qodobkan oo horeeyo aan ka boow waxaan ku bilaabi doonaa hadal ka soo yeeray Cadaan Hirmoogay waa gartay qodobkaasi waxa bilmeeday xaalay lamaanta si qodob xasaasi aha in badan la sugay waa tani markii la sheegay in la kala dir doono ciidanka gaarka ee New Police-ka waxa soo baxay habacsanaan dhanka amniga ah iyo waliba ku kalsooni la'aan iyo si aan kalsooni aan lagu qabin ciidamada federaalka iyo markii loo fiiriyo dadka deegaanka xuduudda dheer ee mataana Soomaaliya uu la wadaago shabaab oo mataana gudaha ka dagaalayo Maleeshiya kala beeleed ayaa mataana soo duulayo iyo waxyaal kale oo fara badan marka dii booliska dhibaato way geysteen oo cid mataana taay ka qarsoon tahay malahan haddana mataana wax badan oo amniga ku saabsanna waxay ka qabteen markii lagu dhawaaqay waxa la filay in kooxaha mucaaradka ee dowladayaanka inay wada istaagaan oo ay dhahaan arta ma yeelino sidiba Ahmaarada mataana ay u diiday nimanka oromada dib loo dhigay ayaga naftooda jabhada way diiday waxa kale oo diiday maxaa bishaan gulka meel badan ma laga diidana marka in diidmadaas qayaxan ay dowladegaanada ay sameynayaan inaan kaali ku yeelano yaa la rabay laakiin waa laga aamusa hadda cadaan wuxuu sheegay haddii ciidamada la kala diro dastuur kara mataqaan hadda abi ka tilaabsanayo uu qorayo dastuurka in nimankan ay joogaan in mataqaan ay ku dhawaaqi doonaan madax banaani oo ah inay ka go'ayaan Itoobiya hadii marka hore mataqaan hadda waxay ku tukubayeen wala bucay ku tukubayeen marka tii marka waxay soo dadinaysaa jabhadihii de Itoobiya ka jiri jiray horeba oo hadda kuwa badan leelayshi kuwa badan mataqaan ay inay leelayshi la rabay inay dib marka dib duurku noqon doonaan iyo badanta sida onalif oo hore loo leeshay itaadka hore loo leeshay hadii aan fiirin dhanka oromada oo la wariyay dagaalaysa laakiin qaybta kale mataana la jiray oo ale yaa la jirtay oo loo leeshay qaybta Tigreega kun waa loo leeshay marka jabhada farabadan yaa jira marka guud ahaan hadda waxa halkaas marka cadaan hadalkiisa in uu saameen aad u badan inuu yeeshay laakiin dadku waxay isweydiyeen waxay dhahayn onalif madama ay soo xarootay markay soo xarooneysayna aysan jirin ciidan aad u tirabadan oo hadda ay la soo xaroodeen
ciidan kooda ma dibadu guri jira mise ma taqaan wax kala jira ee qaabkee ma taqaan awladan ku waajihi doonaan laakiin dadku waxay san ogeyn sidiisaba waxaan la yiraahdo waxa markuu qacdoon bilaabay shacabka qacdoonka bilaabo way qof hadii asal la caburiyo ama dhibaato loo geysto de bedelkeedo oo dhimasho ah uu qof ma taqaan uu qaadanaya ee dowlad deegaanka intii hadda ni booliska diiday ee ku laga dhigay intaas oo dhacdo oo ugu ba ya ma taqaan ka dhacay oo ay ka mid tahay timaal ma taqaan gabadh isku tagen nimanka oromada ay kufsadeen ee tii kale ma taqaan nimanka xuduudaha kasoo duulay idan ay sameeyay in kasoo horay u sameen jireen iyo kuwa kale oo fara badan iyo tii ka dhacday taana guday tii qabdaar ka dhacday ee marka waxaas dhama isbiirsanaya taa marka waxa keenaysa marka vulkaan inay qaraxdo ah in laga faa'iideysto dadka ayaga ah oo lagu dhawaaqo jabad kadib duursan lagu galo yaa dhici kadib markii Ethiopia uu calway marka way ciidanka booliska waa nimankii mataana meesha ka saaray wana lif haddii meesha laga saaro way noqon marka in mataana ay lidkoodii inuu imaado marka ma laga yaabaa cadaan ee hirmooge in uu kuba tashanayo hada xoogagan ee aan ilaahay leeyo booliska ee qalbi jabsan ee mushaaradkoodii laga jaray ilaa hada ciidan oo nolifa oo meel gaar ah ma jiraan oo dhalinyaradii nin walbaba ciyaalkiisu uu xiirinaya qaar dibad aad iyo qaar gudaha joogada marka ma la oran karaa cadaan hirmooge hadaba kaba laad boodaba in laga jaanis fiican maadaama ciidamada leeyo booliska hada dib loo abaabuli karo Ethiopiana ay doonayso Ethiopia waxa la yiraahdaa waxay doonaysaa dawlad deegaanka ee dadka marabto dhulka ay rartay dadka marabto ee safiirkii maxaa ku dhaca dalka Kenya maalintii wuxuu sheegay in ay khatar ku taagan ay ahaayeen ciidamada leeyo booliska arrimaha marka la isu geeyo soo Ethiopia ma moodid in ay xog wax ku maqoonanayso horto cadaane janiskan inuu ka faa'iideysan waa laga yaabaa because onalif iyo new police weli ku heshiin horta ma jirto dagaal ba ka dhixi iyaga inkastoo aan markaa soo xartay ma taqaan mustafa iyo ayaga onalif ay sheegeen in la isafiyo muhaafis guud ma taqaan la fidiyay laakiin janiskan maanta ay ah in onalif madama nimankan new police ay deegaanka ka soo jeedaan haddana la dulmiyay iyo waxa loo geystay in ma taqaan bedelkeeda iyaga inay qaataan oo duurka ila galaan way u badan tahay waayo new police ka intooda badan ba waa nimanka hore onalif ka mid ahaa oo xarooday iyo ahaayeen maanta marka in intii hadan fikirkan kale intii qaadan way hadan dib u noqdaan de wax weyn ma noqonayso marka in uu janiskaas ka faa'iideysanayo waa laga yaabaa in ma taqaan ay santaas ahayn waa laga yaabaayo wax ku dhacsanayo oo u leeyahay marka ku dhawaaqan ku dhawaaqayna hadii ay dhahan in abi mataana uu dhawar baliga ama saxaq baa idinsiina oo wixii waxa idin shafshaf oo saas lagu aamusiyena idan mataana way dhici kartaa laakiin soo lama dhigi karo mahmahdi ahayd riyo aamuse iyo rag aamuse heerkooday gabaan hadii la aamusi lahaso uma dhamaatin dowlad deegaanka maadaama mustafa maxamed cumar uu sheegay inaysan gabi ahaanba ayna ka hadli karin siyaasadda iyo miiska waxyaabaha lagu soo jeedinayo ay ku qasbanyeen inay qaataan hadda ku bilaa waxaan ku yiri إن حزب معارض وكهضله وموقف أدقات ولو بحنا وانا لسوقي لكن مركه رأي إن اسكام صناعين تاس واحد حقول قلم تغنى ما أهين واحد معي هاد مثلا كو أهيد نيد حمو واحد ما تغنى أغلى حمو وحاجة دق النماء إن يو حزب معارض ذلك أي شغان مصطفى كري أي في السودان إن ما تغنى وح قال لي وح صوب حا مصطفى كصوب حا مفرع كصوب حا إن وحال ربا وحنا يجري كران وحنا يديدي كران لكن هاد ما تغنى وح كسر كام صان تاس وح كري يجي مصطفى اسكمد ويو waa muhaafidiin marka waa sida weey ee horta kale inta badan ee mucaaradka deegaanka kursiga oo bay rabaan ee hadda niman ee wax kala si haya ma ay jirto ee hadii aan ugu gudubno Axmed Shide wuxuu tilmaamay ee in khasaare far badan uu soo gaaray ee u dhaqaale dalka Ethiopia maxaa ugu dambeeyay ee Axmed Shide golaha baarlamaanka looga yeeray su'aal baan la weydiinay maalmahan waxa socda la xisaabtanka wasiirada wasiirka soo loo yeeray waxa la weydiinaya wax qabadkiisi wuxuu qabsomay wixii mataan oo qabsomin meeshii mataan wax maray waxa la weydiinay marka isaga wuxuu qaybta maaliyada uu wixii saarna Ethiopia mataan ee xasarada farabadan ya mataan ka aroosan marka Axmed Shide waxa uu sheegay in dalka Ethiopia hadda khasaare dhan 22 bilyan oo dollar in mataan ay khasaareen waa lacag aad u tir badan waxa uu ku sheegay markii la fiiriyay waa run wuxuu ku sheegay colaad ka jirta gobolka Tigreega ee hadda dhowr sano u dambeeyay colaad ka jirta mataan xamaarada dhaxdeeda colaad ka jirta Bishaangulka way seestaan walaad ka dhaxaysa xamaarada oromada iyo mataanay Soomaalida ama oromada iyo xamaarada walaad ka dhaxaysa maxaa aha Soomaalida iyo canfarta Soomaalida oromada waxa soo dhan dadka ku baraka cala qiyaasa marka ha waa garta dadka ku barakacay yaa la qiyaasaa meeqahantii meesha kaga gubatay meeqahantii ay ku waayeen dadku waxay isdhahayaan lacagtan iyada lacag kaasha dowladda ay bixisay moodayaan ma ahan waxaa la qiyaasaa meeshan iyada ka markay qaxayeen hantii imisa lahayeen waxa dheega tamam ka meeshan xoranta la soo weeraray inaad matana 100 leef oo geel inaad lahayd laakiin xabadin isku riday wixigi in 20 ka leeftay waa la qiyaasi marka
مرك علاضها كنا عيد جودها درك إيتوبي خسارة إيجستين خسارة إيجستين يلا أنت هتجاري يا مرك واه العيد إيتوبي كوب بحضي ومال تحلو ما وكلا ما هي لكن العيد تأيده أهدي وهنتي درك إيتوبيان كأي لحاجين وعشور لك قاضي عشور لك قاضي ووين مرك ماشي كبحضي مرك مرك العيد تاسع مرك ماشي كبحضي وحلو بهاي مرك كب يلا خبا أو أهدولد ما دام درك أي خسارين أو أي بركة عين إن وحلو عليو وحكو إليس كاس مركا وحلقة رامك إن بارلمانكو إيه أنس حيانا دهان وحقو باهانتا وزارة ماليجدة إن مطا إنتا أي بحيسو سيد مطانا إيه دان إيقور يجيسو وزارة قرقاركا ودك مطانا لو قرقار وحلو سمي أما تيندوي هنا قطة أما هيدها عاويان أما كان هو حيان قفكي مكا الشقال أصلحا إيه دان لو يا مطانا يا الله أدي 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 مركز أحمد شيد مركز هذا المركز ولا هذا كدير قلت هذا الكيتوبيا لما تنا إيه جستين يقولي لما تنا تاجن يوم تنا كهذي خلق هذا بنكون رأسنا يا قد يروح سرنا هوها كدريستي تي بي لفتي وحاء إيش يجين وميدو أفريقيا إن ما تنا بقاك جديد نشان هوب كي بوينا إن ما تنا تي بي لف إيه لين إن كاستو ولا هاي قيمة كم يهوب كاسو أسبوع رجيم ما كسمالي لان واكو واسمالي لان مصبح يا كاسن ما كان حتى لو حيد المركز هوب كقيب كم يدي إني أوكي سدين وهايو يا مطعم الشيء ونكون دجال قليو حتى لا سعانة قرقد مطعم لو أركي قيب كم يدي مرك لكن قد وحيري هوب كبقاك جديدا الشم نبيك واي كانن ماكو حد ليه كران إن هوب ك أنت سو نجوبتي أنت وحصل وسمي كمان وسمي لكن واحد مال ويا لك كده لازم يتجرى يعني واحد مطعم حسوا يستغلي وامد السويدي وامد السويدي كل واحد قرصون هنا مكان لازم ما ذكرت أدي أدب ما هاد سنت هاي دعوة يال وركي توبيا أيام ولي كل حجراي رجل جرها دلكاسي ثوبيا أبي أحمد آيات المامي أم ببلا بفرض أتواجي قومي دا حبشي دوين دوالة با أي دولة دا سيادة غوسو هرجدين كواسيو أو دقالكو قادية إذن مدى دولة دا فدرالك إيتوبيا وحاناكو قادية فانا أو قربسانة إذن مدى ليو بولسك إدقان كاسي حدا با أرنتاني يو قدب كان حساسيكا وحانا لو داقا هياشيدو إنتو بدان داها كوها يي أم حارضة إيو أبي وحا دحمري ما دحمري فرقدو أدي أدبال مهدسان تاي ريزول زراهي توبية نواغ وحا كسو يدي عبسي إي أرقاق حكور دي قومية دي ديغانك أحمارضة سيدا أنقود أكسون نهي بي قومية دي أحمارضة وحا كجرة دقالو دحي عدم دي دولد دي توبية يحوغاق فانا أو قرب كيلي عدم حناقي أو كميد أهليو بوليسكي لوغو باقي إن هوب كالاقدقو ماركا ريزول زراهي توبية وحا وشيغي إن جيران حوغاق أرقاق حساءها أو كسي بدنا يدي ديغانك أحمارضة مرب مرك كدم بيسنا لبا تهل كاس كجيسنا يجوا وشجع إن هانتنا بربورنيان سياسيين يسركيل عيدنا اللهينا يان قبل كأحمرنا عايقوا يان خلخل السياسة دو آت وبلارن مرك رجل وزاره وحوس كوي على اللي بدك قل حزب برواقة كوضة ترسن إعلانته تيجان كأحمرنا يقابته فدرالك وحوس جدي إن قومية أحمرنا أتجان أحمرنا اللي بمد إن يسوقشوا إنه نقطة قبل أي دولة إيتوبي أود عيدن كوجشوا ونقطة يسبير قبوره لوح خصوصاً دوانا بير مامل كيسة يأنا النقضان قوميات اوهو قانسان تا مامل كو دولة دا يكالا دامين تا يشارعيق دالك اويال يحزبيق برواق قابك او دالك اوجهين ايا اوهو قانسان تا لبادا متسوى قلب يوري مركز سياسيين تا ديگان كحمارا دا لبادا قلب واقعب تا فدرالك يا قيب تا دولة ديگان كو وحايس كو قوتا قان مغالا دا بحر دار سدح بريبا حد كوران باكاسو علي هالكاسي احمارا دو كاقتشان ايان go'aanka ay ka qaadanayaan dawladda federaalka in dawladda lala shaqeyn oo sida uu ra'iisul wasaaruhu rabo loo meel marinayo iyo in ay axmaaradu ayadu ay isku tashanayso amarka ra'iisul wasaaraha la diidayo axmaaradu halkaas siyaasiyintooda waa qaybta baxardaar fadhida ee madaxweynaha deegaanka axmaaradu u weyn yahay iyo qaybta uu hoggaaminayo dhamaadka mokonan ninka wasiirka arrimaha dibadda halkaas ay ku garofeeyeen qodobo horay ay soo saareen oo ay ku sheegeen axmaaradu inayna dagaal gali karin dawladdana la dagaalsanayn hase yeeshee ay jiraan xoogaga xarig argagixisa ama xaqjir ah oo ugu baaqayaan miiska wada hadalka inay yimaadaan waxay gudbiyeen inay qoomiyada axmaaradu diyaar u tahay inay dawladda la shaqeyso inayna dagaal ayna axmaaradu u baahnaan in ay ku qancsan yihiin maamulka barwaaqo ama xisbiga BB qaabka oo waxa wada ay ku qancsan yihiin ayay soo hordhaca u soo sheegeen ayagoo sheegay inay xoogaa gafaana iyo liyo booliska isbaheystay duurka galayna wada kasto loo mari loo lagu xalin doono haday u soo hoggaansamin waayaan maamulkana dagaal la gali doono xoogaa xaq jirka waxay doonayaan baan la yiri inay si fudud ay kula wareegaan maamulka deegaanka axmaarada gabi ahaana maamulka ay kala diraan dawladdana ay dagaal xoogan la galaan
gudahan oo gobolkaasi inqilaab ka dhaco iyo diyaarnayaan balin wariina hawshaas way socota isku horimaadiyay ayaa ka dhacay deegaanka aad u balaaran oo gobolka Axmarada ayadoo halkaas ay si maalin la ah balin ay dhacdooyinka isku horimaadiyay ciidamada federaalka iyo ay u socdaan xogagan dagaalka xogan dawladda gudaha ayadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu walaac aad u balaaran ka muujiyay xaaladda gobolkaasi oo marba marka ka dambeysay mugdi weyn si galeysa ayadoo laga dhorsugayo xogagan Axmarada ee uu hoggaaminayo dhamaadka mukanan iyo madaxweynaha deegaankaasi waxa ay la yimaadaan in gobolkaasi xal nabad u keenaan iyo in dawladda Itoobiya uga dambeeyaan oo dawladda talaabada doonto qaado abiina ugu magac daray inay noqon doonto qabuuro lagu xusuusan doono maamulkiisa inay halkaas ka dhici doonaan haddii xogagaasi ay joojinin duulaanka aad ka balan marka gobolka Axmarada xaaladiisu marba marka ka dambeysay ka darsa siyaasadda Itoobiya guud ahaan baa waxaan moodaa inay xaalkeedu uu marba marka ka dambeysay uu si xumaaniga kulba xarug meel buu ka furanaya ra'iisul wasaaruhu maalmihii ugu dambeeyay waa kii isku dayay inuu gabi ahaanba oo ciidamada iyo wax walba kala diro awood military oo guud ahaan xafiiskiisa ku kooban dalka uu ku kooban haseeshan muddo xarku inay si firfurnayaan tikray wada arti qeyladaanta kasoo yeersa iyo hanjabaadka kasoo baxaysa Axmarada wata la soo diray oromadii wuxuu ka dagaalay culus ba ka socda deegaanadooda deegaan aad u balaaran oo gobolka Sheewa ilaa Baale ah ay ciidamada ooleed isku balaariyeen halkaana waxay ka geysteen xasuuq ay saraakiil ciidan iyo kuwa gobolka Oromiyo kula kacaan marka ra'iisul wasaaraha waxaan mudan waagu inuu ku bariyay deegaanka Oromiyana ay ayaduna ay marka la caqabad kala noqon doonto marka lama garan doon waxa loo maleeyay in siyaasadda abi la fashilinayo deegaanka Soomaaliland waa arta buuq ba kasoo yeeraya marka xaalka Itoobiya mid la saadaalin karo marba marka ka dambeysana xaaladu inay farax ka sii baxaysad mudan aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawadayaal wali xubinteena faaqidada ayaan ku jiray hadaan u gurgurno dhanka iyo wagooyiga Soomaaliya waxa la tilmaamayaa hay'adda lagu magacaabo xasaradaha adduunka international crisis hay'adda leedahay ayaa la tilmaamayaa in ay bayaan ay soo saartay ugu baaqday maamulka Soomaaliland iyo waliba uga geysay si hadaba warbixinta ay soo saartay waxayna la wadaagi doonaa wax ka weydiinay saaxiibkay engineer Badaan oo inta badan soo akhriyay ambaba indhaha ku hayay qoladaasi waxa ay ka hadleen Badaan oo maxay ka hadlay qoladaas qoladaasi qoraal ay soo saareen baa waxa ay ku bidaamiyeen ku sheegeen in Muuse Bihi Cabdi in ciidamadiisa uu kala baxo laascaanood iyo waliba goolad SSC iyagu waliba ku sheegay in ay tahay dhibaato in halkaas hadii ciidankaasi ay sii joogan ay dhibaato binaadnimo oo xoogan ka dhalan doonto hadii uu diidana in talaabo laga qaadi doono hay'adan kaliya ma ahan hay'ada badan ba ma taqaan ka hadlay caalamka dhan ba ka hadla Mareykanka saddex jir ka hadlay Ingiriiska laba jir hadda uu maraya inta soo jeer bay la hadleen ay leeyeen Muuse kala bax ciidamadaada laascaanood iyo waliba goolad SSC hadii intaas ay sameeyso wada hadal bay ogolaanayaan kooxda kaas horjeedo kadib marka in ay midowgi la jiray Soomaaliland inay galaan iyaga matana markaas ka gooy doonta inay ka go'aan ida matana suurtagal way dhici karta laakiin markaas wada hadal ya iman marka wada hadalkaas marka waxa ku xiran tahay qofka siyaasadda adiga aad wadato political aad wadsad oo gado qofka kale iyo ku xiran tahay hadii de wax dadka soo jiidan kara aad la imaato de way ku imaanayaan hadii de adiga iman weydana de aysiga ma tahay aadayaan marka hay'adan waxay u baaqaysaa marka Muuse Bihi in ciidamada kala bax hadii kale ee xaaladu ay sii siyaadi doonto arintan waxay ku soo aaysaa iyada maalmada darad oo Muuse Bihi u dalbaday fiise dalka ma tahay Koonfur Afrika oo uu doonayay in jaaliyadaha ee Koonfur jaaliyadaha ee SS maxaa Soomaaliland ee goobahaas ku sugan inuu kula kulmo yuu rabay ee markuu fiise u dalbaday ee Koonfur Afrika ee Octomogi Afrika meeraha uu adag way fiise lama helo way la yaabeen Soomaaliland way garan waayeen wadankan intuu ku yaala markada waa loo sheegay waxa la dhahay Soomaaliya qayb ka mid ah waakii wey bas waxaati wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ha aado fiisaha kasoo qaato kadib markaa soo dalbada xagga waa gartay yala yaabeen ba Koonfur Afrika ma baqay jilaysay ha safiirka u tageen waxay dhinkan seex u jira waxay dhinkan waxa caadi waa ana go wadanka Soomaaliya wuxuu leeyahay Puntland Soomaaliland Jubaland waxa seelayhi ma leh oo ah sida iyaga laftoodaba ee gobollo mataana federaalka u leeyihiin iyo u leeyihiin sida aad ka dhayn mataana ee dowladanka Soomaaliya dowladanka Xamaaraha saas kale tanna sidoo kale qayb ka mid ah weeye tusaale lagu markaa waa madaxweyne maamul goboleed saadaalada markaa in federaalka tuu tago uu ka soo qaato wasaaradda arrimaha dibadda fiise ka dalbado kadib markaa uu saa uu ku imaado captain uu kula hadlo markaa jaliida waagir aradna ku cadaatay warqadii rajagtii lagu sii yaa meeha aad la wadwaday dhanka kale SSC habeenimada xalay ila shalay waxa uu imaanay gurmad horley waagir yaa uu imaanay
ايه ضد قبيل كم من مجهرتين كأولي ذن علي أحمد يا عيد ما أدو تربضان يا صور بابي يو تقنك أدو فربضان يكيري لاس عانوت وهذا إيماني كوا هور لا مطغان إيماني سان أقن هاي عيد محاجري إلى مطغان بقول وح ملح سجاري وضك كسو كرمدي محا قروي وهذا ندب النقضي يا جري عيد كما حدب أقول نقضين ما كان يسد قروة ما تغان أي تاقنيد يا وحيدي دنايين داني دور شدم وقبان يكسر هور جدًا. صار بعد المكان إيه فشيريان يا مثلاً أقول نقدًا. يعني هالك قد يدهر أي قاتين أه دفاع ولا عرضت كدور بدين. إيه مثلاً إيه فوضيان دور شد كده عيسى بدلًا. مركب بدل كده مكان نمكن. يا مثلاً يمد نمكن رام فرابض مثلاً وإيه ماذا ما لك استي ماذا مركب إيش يصير وفرانسا مصبيح عبدي ما له دارت ودارني وحشري إن أسبوعًا هذا كتيرنا بشر أنت كدمًا إن لوكال بحيدون لاس عرض ترى هذا الحكاية إذا ما أحد وتربطن وولي بالجواري متقنع قريها باك جدي جواري كريو فربا مكاني شال الدقي ما كنا عيل لاس عرض يولي بالجوج عند ما ك إيه لاس عرض الدقي كدي من الدقي مرة هذا إجن لوكا قاد كدي مركا ناو عادي وحنا كورين جواري ذي ما تقرأ لك إثيوبيا أو كله يكون كورين ما كهو دو أو رف أو ولي إس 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 جارين لا جيس كلا يحق شركة ربحي مركا وضدا يبرو أنا وحاول أقول قرض جح عادي إيه مركا مركا أنت يصير سعودي وحق قاعدن كرتها ولا يري لا مالين بين يقبل عكو تجمع ملاوان ناو ناو باكل لقوا ذو مركا ناو عيب بدن بمشي متغنى ده حق سين فواي أرفعنت إني كجيران بمشي يجوعين مركا حالكو متغنى مسهلة قال تدور متغنى أحد يحب باقيان إني سيو الدوران دجال كه أنت الكود اللي تشوفه إني متغنى مرنا كيه بيسندون الكود متغنى إني لوكم يستو بس كبد جان إني أقول إنتان أدي أتبدو ما حسنت هاي أولي برنامج كنا أيام كوكو دار جرها هدي أم بدانا أوجد بنورنا كأي يوم فرت الصومالي دولة ده وهو جامين يوم دعوين حسن شيخ محمود وحي تلما ما يسا إن أنا راه ذي لغو ما حنقول هاي قلية عن دولة ده خرق فربنا ولا فكر إني كجيران كحال شباب محيكو مقتاد أنا تعرفت ما في رجوع ما كان فير إنه حبلا كان كحسن شاهد سيادة وشاب الله دجاله وأي كرتها ويكجير كنا دولة الصومالي ولا يفيد يستي قال كجيرتها شاب بكجيرة داعش بكجيرتها كوكا لا كجيرة ويدعي كرتها لكن ما كل فيري حسن شا حمود خد وضده وسرينه ووضو لو إريتريا أورك الشباب ما حس أقول إن هاي وحأرنا الله دجالك نبي إنك تاع هذا معلومة الشري يبالك سهريبة وحل قبتي أنت عسو كونتينر oo ma taqanay shaab u waday yaa la qabtay waxay wadeen wax kamid ee sunta ma taqanay wax lagu qarxinay waxa kamid ma taqanay dris cusub oo atmis hada la siin doono oo la baas mari la siin doono loo soo wado yaa iga loo sii waday hada loo keenay waa laakiin yaa wala ma xiran yaa loo keenay waxa kale oo la keenay qoriyasha suutara ah aad u adag bay igana yaa loo keenay waxa loo keenay koofiyado madaxa la gashanayo oo toorayhi iyo wax kasta ma halka galay oo leerki kaamiradi wuxuu dhama taqanaa wato tooray casri ah ee jaajir ma taqanaa ila sanad ma taqanaa jaajir sahaysan karta idana wax la yaabna qalaba ya lo keen wala qabtay hada ma dhakadi ku xireen dadkii sisradi dadkii keenayayna iyo garaasteer ugu dhaxwaday ma ka dhahrodana lama ma taqanaa xabsi la taabay ee maxkamaddu waxa ay keenay doona marka arta marka qaabka uu ora dhaqmayo waxaad isdhahaysaa marka حسن شيخ محمود يدورد سنبي كتاه لدعك أرشبا ما كان في رسالة قالك الله ميان لكن مكلا في رينا دم عارضة بدم يليهن ورديه مثلا أسرع شاب شاب الله شقيا وحي كله لكن ما كي يدورد الإنسان لازم نظام كاسوح بدم بعمر تخلو له درس هل قدر بدي بدك درسنا هنا أردوغان دورش اسمه تاو دعسة معلومة الشر واقع عشان إن دورش دي مثلا ودم هذا الدنك إن مثلا فورنا إنا بالله بطي وده أولي دور شاب اللامري وحادة تغيري أردوغان نكي لبعض نكي سدحاد نكي سدحاد إيه كوحيقي اسمها كمال يا تغيري أردوغان تاس مركا حزبي سوبة تغيري كم من نغوري ياوي مركا وحيري يا إنتاسو مليون وكاد الناد ونن كان أسلامة عدينيسي يهاد أدنان كاكالي يا أجهي سنيسو مركا أردوغان بقول كي بساقاش إن ساقال هاد إنو بولي سنيو مركا ما هيشي سرنعه هو لقا لينكال إنو حد دي مركي ساسو كالي دورش إدعه لازم حتى كوكو حيقي إمتان كمال كاسو هرجيدو إنا تحالف لصم يستيك كوكو اللي في واسا تهديك لدي ملع الله هو كانتو أديك لما تانا واباشو سيدات كانيسا مكا تحالف كاسا مكا يا كل أسامحي إن إسناء وكبيرو هكا دن تكرا ديو أردوغان الدن tiisa oo ka dhaxar ko ninkaasi inay ku jirto iyo koobadan la mid ah marka doorashadan dhawaan taariikhdii 20 bisha aan ku jirno iyo qabsoon doonta insha Allah
آدي آد بعد ما حسنت هنداو ضيال حبين تاني فقد هذا إنت هيان كوسو جب جبينينا إنت عندي بدم بوجو كل مدونو متكن من لمدا وحنا ذكرت جنا سدا يه نبت قلب